labada musharaxee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka degmada ceer gaabo ee xisbiga kulmiya ee kale ah axmed cabdikariin xaaji ducaale iyo maxamuud cawaale dayuurada ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada ceergaabo waxaana ka hor intii aanay soo gaadhin sidaasi si lamid a lagu soo dhoweeyey deegaanka ceelaf weyn kalshiikh iyo degmada yufle oo ka tirsan gobolka sanaag waxaana markii musharaxiintu soo gaadheen madasha soo dhoweynta ay magaalada ceyrgaabo halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal ruxaya calanka iyo astaamaha labada musharax madax dhaqameed waxgarad iyo dadweyne kale oo watay gaadiid iyo fardo kuwaasi oo sheegay inay codkooda ku hubsanayaan astaanta mooyaha iyo lambarka laba boqoyosagawaxaan maanta halka ku soo dhoweynynaa labada xildhibaan golaha <mí> baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka sharan degmada ceergaabo ku soo dhawaada gobolkntaageeradoodii sugaysay halkanaanu diyaargu ahayn maalmahanba waa soo dhoweyneynaa iyadoo aanu u xullay xilkaa aanu u xullay rag ka soo baxaya qaadi karayana ay yihiin insha allaahu tacaalaa waxaan fariin anigu u dirayaa dadweynaha sidaa maanta loo soo dhoweeyey in maalinta codkana ogu daaalamotaageyadi kusodhaaada abadaa waadi soo dhaweynnaa ilaaahalkaasa dtaaga odeea iyo ududeena n labada ildhiba iyo a ildhiba nku soo daw maanta waa ea si mugyo misaan leh ayay idinku soo dhaweeyeen dadkiinii oo odkii idinla diyaa gam furaiyo albi ura kusoo dawaada ilaa waaaka bara in idiku guuley ilka amed abdiariin ushaaan golaha baarlamaanka astaantiisuna ay tahay mooyaha iyo maxamuud cawaale xuseen oo golaha deegaanka u sharaxan astaantiisuna ay tahay laba boqol iyo sagaallamaguulaysta inshaa allaahu tacaalaa labada taageere ee xildhibaan ee taageerayaashooda ku taageerayaan golaha degaanka lambar iyo astaan bay leeyihiin mooyuhu dhaqankeenna weeye astaan mahuraana weeye

ayaa taageerayaasha iyo bulshada kale ka codsaday inay codkooda siiyaan si ay geestooda wax uga qabtaan baahiyaa bulshada ku gadaamanwykutuoo ay ka marhaati kacaysa inaanu maxaankudada aanu milgo iyo miisaan aynu ku leenahay oo aanu maxaankudhada kaga duwannahay golayaashii deegaanke hore la dooran jiry aad iyo aadna waxaa arinkaa ugu mahadsan oo aanuga mahad celinayaa madaxdhaameedkgmadaxdhaameedayaga boqorada iyo salaadiinta iyo mxan ku aa taageerayaashayada iyo haweenka intuuba noo gartay ee noola taagan hiil iyo hooba nala garab taagan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sidaa aadde maa ku bacadkaay isu taagteen ee maanta aad maxaanku rada noogu soo taagnayd ina ilaa saaka ilaa xalayto aad baad ugu mahadsantihiin

dee laga habaabi maayo ka waa run waa dhaqan waa hiddiyo dhaqan waa la garanayaa haweenkuna si gaaray u sii garanayaano de waa xawaaskii iyo alaabtii garanaa wlagu macaaninay intaasi kadibna waxaa musharaxiinta dhinaca ceergaabo u soo gelbiyey gaadiid iyo fardo iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi waxaana ay xadhiga ka jareen qaar ka mid ah xafiisyadooda ololaha ee magaalada ceergaabo cabdiraxmaan ilsar saab t v cerg ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir হালসান এবার